qaar ka mid ah haweenka sameeya dambiilaha isla markaana iibiya ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay u sameeyaan dambiilaha iyo faa'iidada ugu jirta. Warbixintaasi waxaa soo koobaya Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa. Haweenka ka ganacsada dambiilaha ee na sameeya ku nool magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabka ay u sameeyaan iyo faa'iidada ka soo gasha dambiisha. Mar aan saaka booqday waxa ay ii sheegeen sida ay dambiisha u sameeyaan ama ay uga ganacsadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrinkaasi. Awdeeda iyo riijigeeda ma gaar waa ka koraydaa dambiisha awda waxaa ka soo gannaa siyeed waxaasaa waxa ku gannaa 4-5 gataa dambiisha xabadii 4-5 gataa faa'iido ma ku qabtaa marka faa'iido waa iyagu jirtaa faa'iido waa iyagu jirtaa hashi dambiil marka meeqa maalin lay falkiskaada kugu qaadanaysaa saddex biri saddexdaas biri ma laga yaabaa marka inay hal maalin kuu gadanto maya hal maalin ma kadmayso nasiib waay biirahana waa qabannaa haama waa tolnaa hataa helno haama ka weelasha caanaha lagu shifto waa faafrika ila hadday halaabaan iyo hadday daralu yimaadaan biiraha waa baktiyo nasiib waqtigay kuu gadmaan in badan kuu aaleenay in yarku waa caadi waa sacladaay shaqadii aan ka howlgalayna marka sida saliyaasha oo kale ma tushaan mis dambiilaha oo keliya tushaan saliyaasha iyo babisyada iyo ma tushaan mis dambiilaha keliya tushaan babisyaasha iyo saliyada cawdiya cariiri noqotay maahane waa waxay jirna waa naqaanaa dhiisha hidaha iyo dhaqankana dhiisha waa waxaan kuu sheegay waa kuu sheegay noqotay dhiisha hidaha iyo dhaqanka cawda waa midaasaa laga soo biyaayaa marka farsamadan ilaa iyo intee sano ayaa ku shaqaysanaysay ma yara muddo ma yara siyaad ma rawa sameynayn ma garatay ilaa waqtigaas waa hayna ka horba waa hayna ilaa aad cadda waa hayna inta qabta cimrigeeda inta uga yar kolba meel xoolo ma raacno wax kale ma wada hawshaana u soo baxnaa iyo guryahayna alxamdulilah shukr rabbil caalamiin awda waa gadnaa lacag ay noogu fadhidaa muddo saddex biriya waa falkinnaa waa tolnaa 4-5 gadannaa marka dambiilaha oo keliya maa falkisiin mis waxyaabo kale oo aa falkisiina jira hadda dambiilahanaa falkinnaa wixii mugaas aan aragno oo gacanta aynu kusoo dhacana waa qabannaa gacanta aynu kusoo dhaca oo farsamo loo rabo waa qabannaa dambiilahana waa noo yaalima waa falagtannaa waana tolannaa tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen kuwa soo saara nolol maalmeedka guriga si walbaha u soo saaraane Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa Africa Cable TV Jowhar